kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa janal kanali baxida geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida ee caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenna kaga bogan doontaan haddii ebweyne uu idmana waxaa ka mid ah jeneraal odwa uu ku biiray dagaalka farmaajo iyo rooble wasaaradda amniga soomaaliya oo amaro ka dhan ah tarmanaalka mufgan soo rogtay iyo taliska howlgalka cusub ee atamis oo bandow ku soo rogay guud ahaan dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cusmaan aadan cabde intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doonno intaynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubteen sabskraib inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadiinu halkan aynagu soo baahinno noqo daawadaha ugu horreeya ee xogaha wararkeenna daawada qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragti dhiibo hagaag aynu ku bilowno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen jeneraal odwaah ayaa ku biiray dagaalka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen rooble iyadoo hay-ado kala duban uu saameeyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxaa soo baxaya in dhinacyada khilaafkan uu sida weyn uu saameynta ugu yeeshay ay qayb ka tahay taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa jira warar sheegaya in taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed labada xafiisba dadaallo kala duban ay ku bixiyeen sidii dhinacba dhinaca kale uu hoos tagi lahaa waxaa si jirta in jeneraal odwa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu si toos ah shaaca uga qaaday in labada xafiis si dhow ula shaqeyn doono waxaana xusid mudan in laba kulan oo amniga looga hadlayay oo ka kala qabsoomay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha dalka in uu ka qayb galay kulamadaas oo ay u dhexaysay wax ka yar saacado jeneraal odwa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo si toosa loo hoosgeeyey taliska howlgelinta howlgalka cusub ee atamis ayaa la sheegay in dhinaca xafiiska rooble uu caqabado waaweyn uu ka wajahay taas oo dadka u dhunduleela arrimaha siyaasaddu ay qeexeen in jeneraal odwa yuusuf raage uu saameyn xooggan ku yeeshay khilaafka labada xafiis u dhexeeya sidoo kale waxa uu ku biiray hay-adaha ay saameyn xooggan iyo mid tabanba ay ku yeesheen khilaafka labada mas-uul ka dhex jira si kastaba ahaatee waxaa dhowaan soo ifbaxday warar si weyn baraha bulshada loogu baahiyey kaas oo qeexayay in la siyaasadeeyey dabaaldega munaasabadda 12 April oo xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale xubno ku xiran xafiiska rooble ay baahiyeen xogta sheegaysa in munaasabaddaasi loo rogi doono 22 October oo la micna in dalka lagu qabsan doono cuduud dhinaca militariga balse waxaa arrintaasi meesha ka saaray taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal cabaas amiin oo baahda warfidyeenka la hadlay shaacana ka qaaday in dhinacyo kala duban xogta warkan aan sal iyo raadka toona lahayn ay baahiyeen wuxuuna sheegay in wax laga xumaada ay tahay in la siyaasadeeyo munaasabadda weyn ee maalinka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo sanadkan ku beegan 62 guuradii ka soo wareegatay aasaaskooda jeneraal odwa yuusuf raage oo lagu xantuun saaxiib dhow leeyahay madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu wada shaqeyn dhow ula leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble markan haddii aynu eegnana wasaaradda amniga ee soomaaliya ayaa soo rogtay amar ka dhan ah faransiiska madeer iyo sidoo kale tarmanaalka mufgan oo ay isticmaalaan xubnaha beesha caalamka wasaaradda amniga gudaha soomaaliya oo tix raacaysa ayaa lagu yiri warqadda tirsigeedu uu yahay tixraac xafiiska ra-iisul wasaare rooble ee soo baxday 4 bisha ayaa lagu yiri abril 2020 ah ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku amartay in degnaanshiyaha kala noqoto danjiri faransiiska madeera islamarkaasna aan dib dambe loo siinin warqadaha dalku galka sidoo kale wasaaradda ayaa hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha fartay inay go-aan
ay ku wargeliso waa go'aankan ay ku wargeliso dhammaan cidda ay quseyso iyo in danjire Francisca Madeira dalkan la keeni karin maadaama uu yahay qof aan dalka laga rabin sida lagu qeexay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga. Warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu faray hay'adaha amniga gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde in danjire Francisca Madeira aanu soo geli karin dalka maadaama uu yahay qof dalka aan laga rabin. Ugu dambeyntii wasaaradda ayaa ku wargelisay islamarkaana fartay hay-adda socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde in si ku meel gaar loo xiray dhammaan howlihii terminaalka Mufgoon ilaa amar dambe laga bilaabo 10 bisha Febraayo 2020. Amarka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa yimid kadib markii ururka midowga Afrika uu ku gacanseeray guddoomiyahooda go'aankii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalka uga eriyay wakiilkii gaarka ahayd ee ururka u qaabilsanaa Soomaaliya Pastor Francisca Madeira. Guddoomiyaha guddiga midowga Afrika Muuse Faki Muhammad ayaa taasi beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go'aanka madaxweyne farmaajo ee ah inaan dalka laga eerinin danjire Francisca Madeira. Taas ayaana la sheegay in ay keentay in midowga Afrika ay taageeraan tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo, waxaana Francisca Madeira la faray in waajibaadkiisa shaqo uu guto ku sii nagaado gudaha Soomaaliya. Geesta kalena howlgalka cusub ee Artemis ayaa waxa ay garoonka Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde ku soo rogeen bundow socon doono ilaa iyo 16 bisha. Howlgalka cusub ee Artemis ayaa bundow ku soo rogay kaamka Xalane muddada u dhexaysa 10 ilaa 16 sababo la xiriira howlgal amni oo ay arrinkan lagu wargeliyay hay-adaha UN-ka diblomaasiyinta caalamiga ah, hay-adaha NGO-ska ee degan xerada Xalane iyo qandaraasriyaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana howlgalkan Artemis ay sheegeen inuu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga gegada diyaaradaha Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde gaar ahaan qaybta terminaalka, ilaa laga xaqiijinayana bandugan uu saarnaan doono. Waxay tani la micno tahay in guud ahaan dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde si toos ah ay u maamulayaan howlgalka cusub ee Artemis ee beddelay howlgalka midowga Afrika ee Amison. Warkan ka soo baxay taliska howlgalka midowga Afrika ee Artemis ayaa ku soo aadaya kadib markii wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya sheegtay in la xiro qaybta terminaalka ay isticmaalaan hay-adaha degan xerada Xalane ee Mufgoon, taas oo la micna in gebi ahaanba meesha laga saaray amarkii wasaaradda amniga balse uu soo baxay amar kale oo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde lagu xakameynayo oo ay taliska howlgalka Artemis iyagu ay si toos ah u maamuli doonaan. Tani ayaa la sheegayaa inay sahli karto in Ambassador Francisca Madeira oo wasaaradda amniga ay qeexday in dalkan uusan soo geli karin uu dib dalka ugu soo laabto. Saaxiibada qiimaha badan rurkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ayaad ka daawanayseen Janaal Kanaal baaxadda geeskan waa inaga toodku maasantiin. Daawashada warkan midkii sixintii dib u kulmi doonaa qeyrta qiimaha ay qadarintii naga mudano. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.